magacaygu waa xasan maxamed jaamac jidka waxaan ku dhashay magaalada wardheer sanadkii 1971-72 intii u dhaxaysay halkaas ayaan dugsiga qur-aanka ka bilaabay kadib elementariga ama dugsiga hoose dhexe magaalada harar iskool ku yaalo la yihahdo rasmaconin college ayaan ku soo qaatay waxaanan sameeyey kadib aniga oo weliba nin weyn ah digriiga koowaad waxaan ka sameeyey jaamacadda macquarie sida loo sameeyo hay-adaha warbaahinta ama establishment media houses waxa loo yaqaano dhinaca kale sanadkii 1991 ayaan ka mid noqday 18 August ayaan ka mid noqday kooxdii koowaad lagu aasaasay radio gaalkacyo idaacad yaro halkaas laga aasaasay xilligii dagaalada sokeeye kadib agaasimo ayaan kasoo mid noqday aan kasoo noqday ilaa 6 sano 7 sano inta u dhexaysa ayaan maamulayay waxyaabihii intaas aan qabtay waxaa ka mid ahaa samayntii idaacadda daljir oon qayb ku lahaa radio garew oo aan qayb ka ahaa samaynteeda radio midnimo iyo idaacadda laascaano afartaas goobood oo warbaahinood ayaan wax ka sameeyey kadibna waxaan ku guulaystay oo aan initiativekeeda iyo runtii waqti badan aan geliyey samaynta ururka warbaahinta puntland loo yaqaano map marka waxyaabahaas ayaa intii aan joogay aan midiyaha ku hadlan activistaha aan soo qabtay 1993 ayaa la asaasay radio gaalkacyo wuxuuna ahaa unugii ugu horreeyey ama hay-addii warbaahineed ugu horreysay ee puntland laga aasaaso wuxuu ku yimid waxay ahayd nin Australian ah oo la yiraahdo Sam From oo jooga dalka Australia gaar ahaan gobolka Victoria magaalada Melbourne ayaa wuxuu arkay TV-ga ka daawaday 1991 dadkii abaaraha maartii markii qixi dadku is cunayeen xataa ay ku jirtay dad jirkooda cunayeen markaas ayuu dareen ahaan danqaday asagu Soomaaliya weligii isma arag Afrika weligii isma arag laakiin waxaa ku dhalatay inuu geeyo qalab lagu wacyigeliyo oo dagaalada looga wacyigeliyo halkaas markii arrintaasi ku dhalatay dad buu la xariiray Soomaali ah Afrikaanka kale ah wuxuu yidhi qof Soomaali halka ka soo jeeday igu raadi marka nin la yiraahdo Cabdikariin Nuur Cirfe oo Bell of China ka shaqeynaya baa la soo helay ninkii ayaa wuxuu yidhi waxa la yiraahdo qalabkaana ninkaan bixinayaa wuxuuna u socdaa waddankii waxaan rabaa arrintaas inaad qayb ka qaadato jaaliyaddii magaalada joogtay buu u soo bandhigay waxaan ka garanayaa xuseen xaaji abshir oo jamhadiina nala ahaayo xuseen shidaan la oran jiray allah naxariisto jaaliyadda ka mid ahaa soo abaabulay waxaa markaas la sameeyey in idaacaddii labadii nin lasoo qaadi lahayd cabdikariin nuur cirfe iyo ninkii idaacadda bixiya san froma in gobollada waqooyi bari loo soo diro markii gobollada ay waqooyi bari yimaadeen boosaasi ka soo degeen hotel gacaytay ku soo degeen ayaa loo yimid hogaamiyaashii markaas jamhadda joogtay leyy idaacaddan aan wadnaa waxaan rabnaa inaan basically maaragtay aanu waddankii geyno wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkii Australianka ah meel ay dagaalo ka jiraan halkan waa nabdoontiin meel ay dagaalo ka jiraan dhulkiina ka mid a sidaasaa gaalkacyo loogu doortay oo loo soo gudbiyey cabdikariin Nuur Cirfe wuxuu ii sheegay in markaas ka hor laba jeer ay maxamed abshir walde wada xiriireen oo maxamed abshir walde ka codsanayay sidii idaacad warbaahinta samaysa gobollada waqooyi bari loo geyn lahaa sidaasay ku timid markii magaalada gaalkacyo la keenay waxaa la dhigay saldhigga booliiska ayaa la keenay waxa weeye idaacad professional ma ahayn waxay ahayd amplifiers codbaahiyaal ah iyo radio two way oo la isku xiray oo laga sameeyey short wave radio looga faa'iidaystay meelaha qaarkood codka way ka boodboodaysay iyadoo Yemen iyo Jabuuti iyo meelo fogfog oo adduunka kamid a laga dhagaysanayo ayay ka boodi jirtay Puntland iyo oo dadka markaa signalku waad aragtay short wave wuxuu u baxaa saar u baxaa meesha uu sidan u baxo idaacadaha FM-ka uu yahay maalinta marka taasi ahayd base-ka koowaad waxaa ku heshiiyey jamhadii SSDF iyo jamhadii SNDU iyo USCSNA waxaa joogay General Caydiid Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir ayaa kala joogay marka 3 bilood ka hor ayaa heshiis 15 qodob ka kooban lagu soo gaaray magaalada Muqdisho oo lagu soo wada degay gaalkacyo marka 3 bilood kadib ay ku timid markaasaa la idaacaddan ha noqoto ninkii baa la weydiiyey Australianka sidabaad u rabtaa idaacaddan inay u shaqeyso wuxuu bixiyey Radio Free Somalia idaacadda xorta ee Soomaaliya waxaan malay 3 bilood mise 4 bilood sidaasaan ku xariirinay Radio Free Somalia lahayd wuxuu u sameeyey sharci ah diin lagama baahin karo
interest gooni iyo ganacsi lagama baahin karo. Qof walba qof loo diidi karaana ma jiro. Qof walba xor buu u yahay. waxaa la soo xushay team Muriala oo dadka ka mid ahaa category lagu xulanayay wuxuu ahaa inay xirfadan saxaafadda jecel yihiin iyo inay wax akhrin karaan luqadda Soomaaliga inay akhrin karaan. ma jirin shahaado kale oo lagu xiray. anigu teamkaasan ka mid ahaa. waxaa qorayay saddex nin oo Cabdullaahi Yuusuf, Cali Maxamed, Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo nin magaciisa hadda uu iga maqan yahay USC-da u joogay meesha USC-sineed u joogay. waxaan u malaynayaa in la oran jiray xaash in la oran jiray filayo. jamaadda meesha wakiil uga ahaa. sababtoo ah fadhigiisu Cali Aydiid wuxuu ahaa kor buu ahaa. laakiin labadan fadhigood halkaas waa. 12 qof baana la ku qoray. waxaan xusuustaa dadka qaar in lagu qorayay boostada iyo isgaarsiinta gabar ka shaqeyn jirtay ayaa waxaa la dhahay ehel baad u tahay saxaafadda. yaa sidaasaa lagu soo qoray. way sii socotay. muddo yar kadib waxaa la sameeyey tababaro. tababarada la sameynayo la siinayo koowaad waxay ahaayeen maadaama ninkan uu u shaqeynayay Australianka ahaayeen isgaarsiinta adduunka sharciyada u samaysa. waxaa nala barayay sharciyada isgaarsiinta caadiga ah. diidaadii maartii iyo phonetic alphabetkii iyo international key code wax la yidhaahdo iyo saddex luuqadood oo caalami ahoo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo isgaarsiinta adduunka oo dhan languages of Afghanistan baana la baray saddex bilood. ciddii shahaadaha ka soo qaadata ayaa markaa loo ogolaanayay microfoneka inay ka hadasho oo saddexdaas arrimood soo baasta. sidaasay markaa aan ku asaasanay. waxaan u malaynayaa markaas kadib ayaan bilownay inaan idhaahno war waan ka maranahay saxaafaddii. waxaan sheegnaba ma garanayno. yaan maaragtay la hadalnaa. dadkii aqoonyahanada gobolka joogay baanu la hadalay. waxaan xusuustaa Maxamed Abshir Wilde inuu ka mid ahaa dadkii tababaradii koowaad na siiyey oo nin saxufi ahaa. laakiin dadkii kale oo aanu casuumanay Janaal Cabdinuur baa ka mid ahaa ICRC-da nin bislada oran jiray ICRC-da joogay baa ka mid ahaa Bashiir Cali Biixi ayaa ku jiray Jeesra. yacni qofkii aqoonyahanada caasha geella iyo tiimamkii meesha joogay gobolka joogay ayaa waxaan dhahayna siminaar na siiyey aqoonta ku saabsan. laakiin qof walba wuxuu na siinayay waxa isagu yaqaano. matalan Janaal Cabdinuur oo kale Interpol buu na barayay iyo booliska sida loo dabagalay imigaysan mararka qaar ka dhex galaan. maya generaale waxaan rabnaa annaga sida war loo tabiyo. warka ma aanan samayn jirin muddo dheer reer Uganda. waxaan ka baqaynay warka haddii la sheego qof baa wax dilaya. qof baa sheegaysa. qof warka waa xayaysiisba. hebel hebel baa waxaa dilay oo jamhada ka mid ah. marka warka looga sii daayo idaacadda golada kalena waxaan ka baqi jirnay inay tallaabo qaado. roolka ugu weyn aan ciyaarayna ujeeddadeena waxay ahayd sida aan halka nabad uga samayn lahayn oo dadkan ay wada deganaan lahaayeen. marka war maanaan lahayn. laakiin waxaan lahayn barnaamij hal saac soconaya oo la yiraahdo faaqdaad raadiyaha oo uu sameeyey Cabdiqaadir Maxamed oo caysnin la oran jiray oo xidigta October wax ku qori jiray oo markii dambe agaasima noo noqday. uu lahaa marka barnaamijkaasa Soomaaliya oo dhan waxaa cover garan jiray codad ah reports lagu ku kulmi jiray. barnaamijkaasa ugu horreeyay barnaamijyadii la sameeyey waxaa agaasima noo ka dhigay nin la oran jiray Xuseen Maxamed Cali Ilweyn oo jamhaadda SDF-na ahaan jiray oo macalin ahaa. markii dambena dhinaca waxbarashada u leexday oo dugsiga sare Cumar Samatar macalimiintiisa ka mid ahaa ugu horreeyay ayaa agaasima noo ka dhigay. waxay ahayd marxalad adag. waxay ku adkayd ninka qoriga sita ayay ku adkayd xaaladdu. nin qalin yidhaahda waan qaadanayaa warkiisba haba sheegay. magaalada waxaa dhex yaalay meydadkii dadkii la kala laayay. dhowr dabshid ka hor meydadkii la laayay ayaa dhex yaalay dariiqyada. meel kasta koonarka magaalada uga baxdana qof meyd ayaa yaalay runtii. ilaa 96 waa yaalay meydadka magaalada. miinooyinka waxay ahaayeen waxa kaliya agabka kaliya ciyaalku ay ku ciyaari karaan. marka maalin kasta ciyaal baa lugaha iyo gacmuhu go'an yihiin. ayaa istaalka la geyn jiray iyo dad waayeelaba. marka malka mowdka kaliya wax dilaa. markaas xanuun iyo waxay ahayd xabad iyo miino ay ahayd. dadkii koowaad oo isku dayay inay arrintan wax qabtaan waxa ay siminaarada ku saabsanaayeen miinada sida loo bixiyaa, dariiqee la mari karaa. yacni hay-adihii miinooyinka ayaa ugu horreeyay ku yimaada. waxaa ku xigay hay-adihii wacyigelinta qoriga dhig oo qalinka qaado. oo dadkii qoryaha looga dhigay. inkastoo aray bixintaas hadda dadku ay siiyaan nin la oran jiray Elman oo ku dhintay magaalada Muqdisho oo markaas Kanada ka soo noqday koox oo barnaamijka ka bilaabay magaalada Muqdisho. dadka wax qora hadda aray bixintaas waxay siiyaan qaalanka dhigo qoriga qaado Elman.
marka slogan kaas la isticmaali jiray oo kuwii ka dambeeyay ahaayeen dhaqaaluhu way iska hooseeyey taajirka la shaxaado oo magaalada wax laga shaxaada gabadha biibitooyinka biibitada shaha laamiga hareerihiisa ku haysata ayay ahayd taajirka la shaxaada oo magaciisa iyo dad aryo marmar dhoofsada oo aryaa dhoofiya ammaanku sidaasuu iska ahaa qof wariyaha ku dhex shaqaynaya intaas sida uu mudanayo waa la iska garan karaa mutadawiciin baa nahay lacag cidna kama qaadanno ujeedadeedu waa inaan dadka nabadayno annaguna mustaqbalka aan wax ku noqonno xirfadlayaal noqon waxaan heli jirnay hal tanag oo shidaala markii koowaad markii ay timid ciidamadii qaramada midoobey ay yimaadeen xafiis bay gaalkac ka furteen guri walaha cabdulah inay coolbootaan ulahaabay ka furteen marka tanag shidaala oo matoorka shidaal ku isticmaalo ayaa lug looga soo qaadi jiray dhaqaalaha keliya oo lasoo gala taasu ah waxaan xasuustaa dhaqaalihii koowaad oo lasoo gala inuu ahaa full for work WFP ayuu xilli dambe dee ma 97 bay ahayd mise 98 markii Puntland la dhisaayay ma garanay meelahaas ahayd ayaan WFP xafiis ay ku lahayd Boosaaso ina tren loo soo raray kala barkiis markaasaa la yidhi 6 bilood full for work inay waxa keliya oo lasoo galaan xasuusta intaas ahayd waxba kale nama soo galay Soomaaliyada kale waxaa jiray idaacadda radio Muqdisho oo markaa isu bedeshay codka shacabka oo General Cadiid Kaamar qaadanaysay iyo radio Muqdisho radio Hargeysa oo aan wali xirmin waxaa jiray oo kale wargeys qaran la oran jiray oo arrimaha bulshada wax ka qoran jiray xamar ka soo bixi jiray ayaa jiray oo maaragtay jacaylka iyo sportiga iyo aan siyaasadda geli jirin ayaa jiray isaguna soo bixi jiray reer gaalka ayaa markaas halkan aan ka aasaasnay oo ahayd unugga koowaad oo Puntland warbaahinteeda waqooyi bari baa markaas la dhihi jiray kaah bari ayaa wuxuu ka aasaasmay markaas muddo professor khaliif ayaa magaalada Boosaaso kaah bari ka soo saaray maxamed deeq cabduqaadir baa isaguna wuxuu soo saaray wax la erin jiray sahan ayuu mardama Boosaaso ka soo saaray uu qori jiray warbaahin kale oo markaas jirtaa ma jirin waxaan ku shaqaynaynay marxalad adag runtii jamhaduhu waa iska kaya adeegsan jireen sababtoo aqoontii naga xakamaynaysay iyo xoog aan isaga celina ma jirin intuu kuu yimaado jamhadku hadlo ninka horjoogaha ka ah jamhadda ayuu wuxuu dhahayay waan hadlayaa iga dub warka wuxuu rabo ku hadlayaa siduu kuwa kale uu maqashiyo marka kuwii kale way imaanayaan way noo yeerayaan waxay leeyihiin anigana waan hadlayaa wax ka celin kara jamhadihii baan ku heshiiyey isaguna wuu hadlayaa marka dhibta ugu badan waxay ahayd sida aan u tafaftiri lahayn waxaan waan uga soo saari lahayn waxaan dadkan wax yeelayn aan dadkan barakicinayno isku dileen ayse isku laynayn markaanu waxoogaa edid gareyno oo kurto majarkii iyo wixii aan naftu nagu qabato ayay hadhow ku leeyihiin haddana may maxaad warkaygii igu soo wadayn weyday yaa warkaygii maxaad igu soo wadadayn weyday xilli dambaan xoogaa aqoontii kacday waxaa la furay iskooladii dugsiyada sare Cumar Samatar waxaa hay-adihii baa yimid aqoontii saxufiyiinta ayaa kor u kacday waxaan bilownay safaradii bannaanka in aanu maan aqoon kororsi u aadno intii aan iskoolka u helin nasiib xilligii dowladdii hore markaas ayay bilowday Cumar Samatar waxaa klaas kaliya ku kulmay 8 qof oo reer ugaalka ay ka shaqeysa baa klaas hal klaas ku kulmay oo Cumar Samatar ka mid ah oo idaacadda ka shaqeeya waxay wada fariisanaynay markii koowaad form baa markii dambe la keenay laakiin markii hore daasadaha caanaboraha ayaan soo qaadanay galabtii baan geli jirnay ya marka sidaas ku soo aqoontii markaas soo kacday barnaamijyadii baa isbedelay dadku markii horeeto aan ka dhex shaqaynayno jamcadahaas iyo waxaas ka sokow fahamka saxaafadda ay u lahaayeen ayaa iska yaraa dadka qaarkood waxay noo maleynayeen inaan nahay fanaaniin heesta markaan meesha ka soo baxo qarba idhaahay wara heesaha yani xasan aadan samatar iyo ayay u maleynayeen macna waxaan aad ay isu fahansaneyn faraqa u dhexeeya fanka iyo maaragtay saxaafadda marka waxaa dhici jirtay markii dambe waxay siisida naloo keenay waxaan aad u xasuustaa in rabay in dukaankiisa loo xayeysiiyo uu yiri waxaan ka kuwaalati badnahay dukaanka hebel iyo dukaanka hebel ayaan ka kuwaalati badnaa io sidee lacag baan kugu siinay sidaa ay ugu dheh yacni fahanki qiyaas baan ku siinaya dadku meesha ka tag war maya adiga wax fiican baan gadaa oo quality la dheh adiga taada ka hadal qofkan kale iska daa yah waqti maynagu qaadatay inaan fahansiino marka waxyaabaasaa soo marnay sidaasay soo bilowday runtii